السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وديالك سودة وهذا برنامج كيري غابوان كي يورا هذا فنان كونو على بيدن كسو قد بنو تلفيشن كقران كاتشامورية دا سومالي لان حارنتي سح مغارة لندن سين هراو سودا وناي أنغو يدين سو هرينا أما يدين سو قد بنينا برنامج ديانو قدومنا يتضوات كسومالي دا أي أي مكان وحانو يدين سو قد بنينا قايب كميدا قايبه آنو قدومنا اي اوغو حيسها بدنا دا وشو ناكسن سعيد سالة أحمد وحوية سجل لفتي سوى هجامي وهجامي أقونات سوغانات ومنسيها وهديقان ومعلم رقع الضاء أو أي كاف الحين أرضي آدو فربضني تاريخ دي صحبكم ديران مايو وايو وحالي لهذا إسوغو كالي غني عن التعريف وما باهنا فافاهي فربضني موضوعي سنتك قطبك سنتك أيو إن قال هذا يا قطبك ها هو جامين تأيي هلابوريدا هلابورني ماذا أما هلابورك وحسو إنه جسوا كورينا يا أو واحد من جسوا كورينا يا لين عيك عليه وأنا ما رأينا يا إن أنا ورا عدنا كتابنين قطبك سو حوالي هو جامين تطولمون سيدو يسوع وقوم قعدري أهيد الدقمات كالصوماليات ولبا وحي تصاليالي نقاسينا يا انتو كببحو من آدم كبا انتو كببحو أيو تقيا أبورة أبورة كلا إلهي نورها أه سيدا يسوح قامي سوح يابها النولي بن آدم كهي أيو مديهين مثلا قرآن شدو كلا إيه شندو كلا أيو تصاليالي نقاسينا يا waxaan hadalka ku wareejinayaa oo qaybta hore qaadanaya Saciid Saalax Axmed oo mowduuca aniga ka sheekeynayay ka hadlaya Saciid ku soo dhaw Rashid Sheikh Abdullahi oo aad u mahadsan oo buunbuunin badan iyo kulay waxaanan anigu ahayn tilmaamaheeda bixiyay waa ku mahadsan yahay mahadana waxa ka yaraynaysa wixii dheeraad uu iigu daray sida loo sheegay sanad walba hadal haynta ama halku dhiga kulanka kan ee noo isugu nimaadna waa mid gooniya oo tusaale gooniya leh hadba kaasba mowduucyada lagu hadal hayo dhame waa in ay sida loo yiri leadership and creativity hogamin haddii aanu qaadano iyo curinta ama halabuurka ayuu sanada kan ku meeraayay oo aanu lahayn haddaba waxaan hogaaminta badan oo guud oo bani aadamka mowduucyo badan iyo meelo badan baa lagaga soo hadlay intii uu socday toddobaad kanu aniga gaar ahaan hogaaminta dhaqan hideedka Soomaaliyeed waliba aan gooni ula baxay hogaaminta toolmoon oo dhaqan hideedka Soomaaliyeed macnaheedu waa tan hagaagsan inaan u bato waxa weeye haddii Soomaali la soo qaado hogaaminta xumaatay in loo sheego uma baahna tan xumaatay waanu isku canaananaa marka tan toolmoon ayaa inaanu raadino oo dabagalo ayaanu u baahanaynaa iyadana waqti
ku qaadan maayo ama in badan ku noqnoqon maayo wixii la soo yiri oo daday soo qeexeen oo la macneeyay waxa hoggaaminta guud tahay hase yeeshee bani aadamka inta aanan u iman waxaan caawa ka hadlayaa guud ahaan meel aan maleeyay in ay dadka bani aadamka ahi ka tusaale qaataan oo hoggaaminta laga doono oo laga raadiyo oo uu wax ka barto aan ka maarmi waayey marka aan u fiirsaday bal intaanay dadka eenaan u iman bani aadamka ahi iyo siduu yeelo noolleyda kale oo inagu xayawaan baanu nahay eenu xayawaanka ugu bixinno gaarka miduu ahaadoba hadduu ahaado cayayaanka kala duwan ee bulsho xayawaanka bulsheeya bulsheeya macnaheedu mar walba wadarta u nool sida dadka oo isu baahda oo aan keli keli ahayn haddii aynu ka tusaale qaadanno gaar ahaan kuwa aan tilmaamayo oo aadmiga guuni ahaan aynu markaa ugu iman karo iyo dhaqanka bulsheed ee kan Soomaaliyeed iyo hoggaaminta siday u eegi jirtay bal waxaanu isweydiinaa mar walba waxaanu isweydiinaa koowaad iyo labaad baad ka boodi waxaanu isweydiinaa waxaanu isweydiinaa halkaa inoo ku qoran hoggaaminta xayawaankee baad qof yahow adigu noqon kari lahayd macnaheedu waa waxaa jira qiyaas ama tilmaamid la qaado oo aad ka helayso websiteska qaar ka mid oo su-aala lagu weydiinayo siduu ku weydiinayo oranayo mid uun taabo oo caynkan oo yeel oo aad u taabanayso sideebaad u danaysaa wadarta dadka oo kula xidhiidha sideebaad u qaadataa amarka sideebaad oo uu kuu wado ayaad xayawaanada midkood soo baxaysaa adigu mid walba ama wadar kastoo xayawaan bulsho ah waxa la yaqaan waxa ay sameeyaan markaasaa dadku mid uun soo baxaya anigu markaan is eegay nooc ka mida hambabarada waa dolvinka sambalaadha la yidhaah ayaa noqday oo hoggaamintaydii ay ila tugti marka waad is eegi doontaan marka aynu tilmaanta meesha raadinno in aad shinni noqoto iyo inaad quraanjo noqoto iyo inaad wadhacwadhac shimbir la yidhaahdo lagu tilmaamo ama aboor ama maroodi nooc ka mida ama waraabe ama hambabarada aan anigu noqday kuwa halkaa inoo ku qoran bal tusaalayaal ka mid ah ayaynu tegaynaa The Wisdom of Bees xikmadda shinnida mid walba wax badan weeye oo ma faahfaahin karo sida ay u taalo waxa weeye saddexdaa arrin ayay ku sugnaatay oo ah is-hoggaaminta awoodda firfircoonaanta iyo koboca ama koritaanka ay mar walba samayso hoggaaminteedu waxaa kooxo kala duwan bay leedahay oo si hufan wax soo saar ugu hawlgala waxay leedahay hawlkarnimo iyo abaabul isku wada xidhan waxay leedahay awood qaybsan oo ay hawsha maamulkeeda ku qaybsato waxay si fudud u abaartaa hawl kasta oo qabanayso oo isma wareeriso shinnidu markay hawl gasho waxay leedahay difaac ay xilliga soo socda iyo waxyaabaha iman doona u difaac gasho talo aadmigu intuu uga eeg yahay inteebuuse ka seegay
waxay ku codaysaa way codaysaa waxa ay yeelaysaa iyo go'aanka ay raaciso shinnidu cod bay bixisaa waxay ku cod bixisaa si ay u ciyaarto dance bay samaysaa marka inta badan haday sida u dhaansaana waa in meesha laga guura hadii ay sida kale ay ciyaartooda u sameeyaan waa in la deganaada oo go'aan lagu gaara waxa ay leedahay waa taasoo boqortooyada malabka adiga malabka kuugu ma tala gelin inu ka dhacno oo ka boobno waxa ay hawsha u soo martay oo ay iyadu ku tala gashay inay ubadkeeda ku kuriso in ay mucjisaadka ay kala leedahay ay ku soo saarto ku hesho noocyada malabku kuwa ay yihiin oo ay u sameeyso ayaynu ka guranayo markaasaynu ku faanaan iraada intaasoo malab abaan haystaayo qumba malab ayaan dhigtay wax aadan lahayn oo lagu ugu tala gelin intaad soo dhacdo waxay leedahay waxaad ogtahay markay guureyso mar walba waxay daba gashaa shinnida halkaasii raxantaasi waxay ku hoonsan tahay boqoradiiba hoosta ugu jirta oo ay halkaa ku ilaalinaysaa meesha ay fadhido ayay tanu waageedi ku dhaxday marka waagu u dumay sida aynu ku arki doono cadceeda iyo xagasha ay kaga beegan tahay mar walba ayay navigationkeeda ku socotaa oo ku meel martaa marka habeenku dumo meesha boqoradda waa inay gaar badan ka qabataa oo isku xoomisaa waa ugu badan yihiin amboobsiiye shaqaalaha shinnidu waa nooc ka mid ah oo kan ugu adag oo ugu jidh gaaban oo ugu laxaadsan oo ku shaqeeya loo tababaray in uu ku maqnaado hawsha dheer oo joogtada ah haddaba marka uu maalin oo dhan hawsha ku maqan yahay aynu garanayno oo uu macaankii budda malabka ku jiray ubaxa ka soo dhuuqayo marka uu u faa'iideynayo in uu rimay gacmeed u yahay ubaxa kala duwan labka iyo dhadiga oo isu geynayo talow markii galabtu gaabato hoggaaminta uu ku garto meeshii uu ka yimi sidee bay u taallaa oo efficiency-gii aan sheegayay oo uu leeyahay awoodda gaarka ah ay tahay xabadda shinnida ahi markay subaxii ka soo baxayso rugta ay degan tahay qoraxda subaxnimo xagasha angalka ay kaga beegan tahay afaafka guriga ayaa kaga soo boodaa oo u calaamadsan xagasha cadceeddaasi inta ay hawsha ku maqan tahay ay hoos u dhacayso ama kor u soo kacayso ayay taqaan marka ay sidaa u dheregto oo ay ururiso waxay hawl rabtay waxay marba xagasha qoraxdii ama cadceeddii ay joogto ay ka mid tahay waxay samaysaa wareeg oo qaab bay qortaa badanaa markay galab dambe tahay figurka 8 wax u eeg ayay ku wareegtaa markaasay calaamadsataa qoraxda tan galabnimo meesha ay taallo markaasay ka boodaa awlalkaasi bannaan buu yaal oo marmarba boqoraddu waxay ku raagtaa meel cidla ah af soomaaligu boqorad ma oqoon oo wuxuu yidhaahdaa shinnida hoggaankeeda wax la yidhaahdo dawli waxay soomaalidu aqoonsan tahay oo ay tiraahdaa markay shinnida malabka laga guranayo oo ay yaw leedahay waxay leedahay dawligiiyow jabayay daleel buu dhigayay isagay sida taasoo kale oo uu awlalkii malabku ka laadlaado laanta cidlada ah oo aan god ahayn ayay ku haaraamaysaa marka laga doonto laakiin sahanka joogtada ah oo aan meesha ay ku raagto malabka la dhigaa boqoradda ayaa leh oo malaa inagu lab ka dhigaynayo dawligaas ah
وبقرات قار هوش عقرا إن بقرات رميان بيوق يبسين بسدي لوك على صاعي أولويري وحلوك على صاعي مرك حبك تملب كاه وأول الكقيب يرو كم مدة بقوني لودجو المها كتيرة أيام مدة وحلا سيا ملب قونية نوع قونية يتغنو مرك حسام ملب حصوص عرا شغالها ملب حصوص عرا إذن كا ملب حصوص عرا دور بقردات دور كي بقردات ما هدو طلا كلا ايغا اولا ترتسيا مركاسا انت كلا الخارجية او مدة اوفي عناتا لسو هرا مركا هقا من تاسي كم ميل مرتا مركا اوغانتي علمي ساسي او كلا دوان ادان اي سي سي ملابيادا كلا دوان مركا اي herka dadoodu marayso ay joogto sidaasay ku sii barbaarta oo u kala baxda shaqaalaha ugu badan oo inta haw ila hawsha malabka iyo wax lamida ayaa shini u sameysan tahay ay yeesha kan ugu badan iga boodsi shan cashar nololeed ayaa quraanjada laga bartaa oo hoggaaminteedu ku sugan tahay waa quraanyo ama quraancho bal sidaa u tiraahdoba horta ku dhacbay leedahay courage aanay waxba ka waaban waxay leedahay intii danteeda wixii ah kama leexanayso wax kasto lagu sameeyo haddaad raxan markay geeti tahay oo dareereyso quraanjada wax hor dhigto waa isku qaadaysa waa ka wareegaysa haddaad haddana hor dhigto oo mid kale dul saarto weligeed kama noqonayso meesha ay marayso waayo hawlo kale baa la xiriira inaanay laaban waxay u leedahay in cid walba ay mas'uuliyad ka saaran tahay mustaqbalka ubadka iyo facad dambe oo imanaya oo wadajir bay ilmaheeda u korisaa ee hooyo gaar ah iyo waalid iyo qoys laguma hadlayo oo looma daayo waxay leedahay aqoon wadaag aqoonto la wadaago jidka ay marayso oo aadan ka leexan oo wax kastoo aad ku samayso quraanjada aad ka leexin weydo waxa ugu jira waxa weeye ur iyo kimikooyin dheecaano gaar ah ayay dhigaysaa oo ku kaydinaysaa si quraanjooyinka dambe ee dirkeeda ahi nooceeda ahi ay u soo uriyaan oo ugu tagaan meesha biyuhu yihiin meesha cunnadu taallo ay ugu sumado oo sidaasay aqoonta ini taqaano meedi taqaano anay kala shaxeexan oo iska xaasidin oo ay isugu horkacdaa oo ay ku martaa oo ay leedahay aadmigu ma yeelaa mise waa instinctkaaba ka xoog weyn inaanu ahayn alkuumada iyo alhuumada ilaahay ku abuuray inta ay tahay waxay leedahay qabatinka iyo muquuninta ay deegaankeeda environmental enslaving and adjustment ayay gooni ku tahay meel kasta oo ay degto way ku noolaataa oo waxa adduunka cimilo kasta oo jirta meesha ugu qallalan iyo tan ugu biyo badan iyo tan ugu qabow iyo tan ugu kulul beel quraanjo abaad ugu tegaysaa oo way kaga badan tahay waxa eebahay abuuray awoodda inay meel adjustment nolosha ku samayso oo ay leedahay reer guuraaga ayaa uga eeg qaar ka mid ah waxa waa iyadii tusaaleheedu ma og tahay in awoodda qaadisteedu wax miisaankeeda konton jibaar ka weyn bay qaadi kartaa oo aad samaysaa bal adigu haddii aad 100 kilo tahay 500 kilo ma qaadi kartaa inay kaa awood badan tahay sidaasaa muujisa kasii tag tii dareereysay weeye oo aqoonta wadaageedii halkaa kimikada dhigaysa
aruurtu markay ciyaareyso Soomaaliyeed meelo badan oo qaar marka ay gadaal gadaal u socdaan teemka waxa la yiraahdaa waa quraanja casaynaya marka waxay ku hadaa yiraahdaan quraanja casay ar isoo gaad quraanja casay marka intay dib u socdaan oo iyaguba waa observe gareeyeen way arkeen way u fikireen way dareemeen waxa ay quraanjadu tahay laakiin waata geedigeeda iyo is afgaradka markay iska timaado beel walo kamidi kimika gaar ah oo u calaamada ayay leedahay markanay sanka ama anteroyinka dhaadheer oo ka horeeya isa saareyso waxay isku garaneysa inay kolonigii meel wada deganaa tahay iyo in kale kasii tag oo waxaad u awoodaa waata deegaankaas ku habsatay oo muquuninaysa oo ka sameeyneysa cunadii ay u baahan xitaa caleen dusheed waatan ka sii tagtay hadii aadan dareemin oo u fiirsan ma garan kartid aqoonta ninka qofka gacanta u dhigtay oo intaasi u joogay oo ka leexin waayey meesheedii ayaa u diyaar ah inuu hoggaamin quraanjo wax ka ogaado aboor ubucdiisa waa dundumo waynu ognahay waxaa la yidhi oo la yidhaahdaa dundumo bahalkaa yaryar oo korka laga sabiray awroor hoggaamin ku howlgelaya weeye aboor dundumo dhisay baa la yaab ah bay soomaalidu tiraahdaa laakiin candhuufadiisu ku dhisay baa ka la yaab badan hase yeeshee candhuufo kuma dhiso runta ay tahay waxa qoyaani candhuufadiisa ka badan cilmiyan rayska ugu hooseeya oo jira ee qoyaan meel ku duxay ayuu awooddaa uu ku dhiso bal ila fiiri ubadkiisa cidla ma dhigo ee dundumada faloor ka mid ah sida ay ugu shurahan yihiin bal ila eeg markaa uu koray oo kobco inta uu le-eg yahay oo uu u eeg yahay oo waxaa jilicsan yahay haddana hal doorkiisa ama hal abuur ah oo hormuudkooda ahi sidaasuu oo ku hoggaamiya waxaasoo hawl ah ayaa qaab gooniya leh bal ila eeg daaraha uu dhisay iyo dudumooyinka intay isdaba dhig noocyo kala duwan ay leeyihiin mid qabyo ah iyo siduu ugu jiro bal u fiirso waxa uu sameeyey aan ka boodo wax badan baa qaybtankiisa ku jira ee hoggaaminta shimbirta tan oo dadka qaar waracwarac u yaqaaniin maxay ugu duushaa qaabka viiga ah marka ay geediyeyso oo meele isaga kala guureyso ma og tahay waxay isku caawintaa hayigeen shimbirta hayi dhaafin in yar waxay isku caawineysaa oo leedahay mid waliba waxay dul saaran tan ka horeysaa iskama hor socoto hoggaaminta dhabta ahi waxa weeye inbay ka hooseysaa way ku aadan tahay hawada cadaadinaysa oo baalkeeda ruxidda ku badin lahayd ayay hawadaasay ka yaraysaa enerjiga ama tamarta ay ku socon karto ayaa u badata inta ay baalaha marna ruxayso oo ay seebinayso iyo marka ay dayso oo karaarkii ku socoto waxay hawlyari u tahay marka ay karaarka ku socoto gliding ay samaynayso marka xilliga gliding-ga ku jirto si uu ugu bato oo ayay energy isa siinaysaa oo isku hoggaaminaysaa xabadda hoos u dhacda marka ay dhacdo waa la daba kacaa oo lala dhacaa oo lagu socdaa ay tahay bulshada shimbirtaas oo dhammi waa inay u gaabisaa oo ula socotaa tooda awooddu ka yaraatay lagama taga ee energiga hooseeya oo ku dhacay waa in lala wada tagaa
oo ummadeedu ay is hoos isu dhigtaa si ay u badbaadiso taasi inaanay tamad darro cidla meel ah ku dhicin oo kaga hadhin waxay leedahay astaamo badan oo ay isku hoggaamiso toddoba astaamood oo hoggaaminta qalanjo maroodi laga bartaa hadda qalanjo maroodi iyadaa hoggaamiyaa qalanjo maroodi waa dhadiga labku waa hee waa arbaha arbaha oo kuwa labka ah oo waxaan ardaydayda ku idhaahdaa ha oranina waa run ee idinkuna haddeera ku fikirnina muxuu uga jeedaa laboodka ah iyo dhadigoodka ah oo qaar baa jeclaan lahaa inaan ugu tarjumo oo idhaahdo marwoodiga ninka ah iyo marwoodiga naagta ah war lama yidhaahdo xooluhu waa ka xanaaqayaan si aan adigaba in laguugu yeedho qofka kan laxda ah aada uga iyo orgiga ah aadan u yeesheen ayay iyaguna uga xanaaqaan markaa ninka ah iyo naagta laguma yidhaahdo anay fariintaa soo fareen toddobada qalanjada maroodi inta ay leedahay waa tan ugu waqti dheer hoggaamiyaheeda oo raxanta tan maroodiga ugu khibrad badan ayaa hoggaamisa waa tan lagu xulo xal u helidda ayay leedahay dhibaatooyinka jira oo dhan problem solving dadka qaar waa u tarjuman tahay garaadka bulshanimo wax la yidhaahdo la-du waxay ku jirtee social intelligence bay leedahay sida caruurteeda ay ula cayaarto u cayaarsiiso sida ay ugu gudubto qoyskan ay la jirto maahee marka faamiligu kala qaybsamo extended family beesha kala gudubta sida ay cayaar ugu xidhiidhiso ayaa lagu xushaa qofka ay noqonayso qalanjada iyada ahi waxay leedahay daahfuritaan openness ayaa lagu yaqaan waxay leedahay waa dhadigaase waa gabadhaa maroodiye haddaad tidhaahdaan go-aan adkaysi oo aan laga loodin karin waxay garato waxay leedahay dulqaad aada u badan waxay leedahay oo maroodiyaasha labka ah ay kaga soocan yihiin isku kalsooni waxay leedahay naxariis gaar ah oo ay beesha ku wada waddo waxaa la yidhi marka lasii baadho xitaa aadmiga dhadigoodkiisu gabdhihiisu astaamaha ragga aadmiga ah way kaga xigaan way kaga badan yihiin marka maroodiga qalanjada ah looma doonin in koota gooniya la siiyo loomana raadin in boqolkiiba soddon loo doono iyadaa awooddaasi dhadiga ay arbe walba ku xukunto oo ku hoggaamiso ku meel mariso ayay leedahay iyadoo aan loo doondoonin waa taas oo qalanjo haldoor ah oo magacaas leh ayaa horkacaysa waa tan ugu da-da weyn uguna xikmad badan ayaa hagta raxanta marka laysku soo ururiyo kan ka sii darani moogtahay xayawaanka kan magiciisii uu lahaa ayaynu ku faannay oo qofkeena ku tilmaanaa hebel waa halyey halyeyga la sheegayaa hadda waa alpha wolf oo hal buu yahay waxa weeye titalkiisii uu lahaa oo uu kan raxantiisa hoggaamiya ayaynu innagii magac iyo derejo iyo faan ka dhiganay kanaaba ugu dhow inaynu isku xidhiidhinno oo moodno inaynu ka tusaale qaadanayno halyeynimada waxa uu ku hantaa waxa la yidhi haddii la kala fidiyo murti buu leeyahay falsamo creativity buu leeyahay courage buu leeyahay ku dhac ah degaan aqoon iyo oolka dhulka iyo afka yeyda waa inuu aada u yaqaan waa inuu language-ka yaqaan hoggaamintu kaa ba-day haddii aad af soomaaliga ka tagto baleeg yeyda sida ka muuqata oo aan lagu tiigaalin oo aadan afkaaga baran yeyda ayay uga muuqataa
بل هذا سيدا أي أصعته أو يسوع جامسه رحن تعييدا همودين سيدا كتل ما من هل ييجي وقدومياها وهجامياها وكانوا قدام بيا صدق هذا أقوه الرجاء وأقوه وجود وين أما بكا وحنو سنايا وحيليهن وحكاوري ما دا أو دبا أي فلونتيرس ويهن إن إيه وقدم تان مر هدي دادو دي ويناتي أما أي حنو سنايا أو أي أبا بعدغان وحكاوري بيا شن حبو oo kuwa ugu xoog weyn ah oo marka dirqi la galiyo sida loo dhigay jaangooyadeeda ku soo boodaya shanta ku xiga waa kuwa ugu xoog iyo tamar badan halyeyga iyo xigeenkiisu oo badanaa laba ah waa halka ugu dambeeya ayuu kala socdaa angal walba oo la jira hadaba بل أفيرسو مرمر جناسيك محمودو هدي عاد وهالكاجي عادو ببعدكتو ماريو هدي أود هراء لا لا أن لقسو ويرين أميل أن موقن أو جدال اللقاجي ما دو كانوا قدام بيا أو دباتو إذا أيدت ككلا وحكق بين ويان وحكق بتا oo isugu gudbaysiiyay ee ma yiraahdo iga leexda ana ugu horeynaya oo wadada maraya ma aha wuxuu leeyahay wax badan oo kuwa ku hoos qoran ah iga xid hadaba bani aadamku ii hak muxuu ka yahay oo ka qaatay waxaan u maleynayaa marka aan dadka u imaado gaar ahaan aan iri waxaanu anigu hoomaayayaa oo ay tahay waxaan ka hadlayaa hidda dhaqanka Soomaaliyeed hoggaamintiisa uu yahay waxa ka muuqata oo aad moodaysa malaha hidda dhaqanka jira maxaa si ka dhigay bal ha ii dambaysaa waxaan idin geynayaa oo hoggaanka Soomaaliyeed iyo taladiisa laga gartaa geedka dhaqanka dhowr hadal baa lagu hayaa in ay ummadaasi hoggaamin iyo ku meel markeeda la tashado oo wuxuu kansas yihiin inta waxa la yiri haddii ummad rabto inaad ogaato waxa ay tahay suugaanteeda tag waliba dad baa toos ugu qoray haddii Soomaali rabto inaad garato oo fahamto suugaantooda ha ahaato miday curiyaan qof iyo tan mahmaaha waxa yiraahdeen talo adaha ku noole iyadu kuguma noola talo waa lagu tanaada rag talo kama dhamaato laba talaabo dhexdooda ba tala dhalata tala waa ugu culus hadba tii taagan talo iyo tusaale way isku darsameen ereyadii markii la daabacay talo walaalnimo midna lagama diido waa wax murgeeye talo keen ahaw ama talo raac ahaw sida ay ugu war lehel yaaba talo lehel talo rag oo aan la ruugin talo aan la ruugin waa lagu riiqdaa talo aan la ruugin waa lagu rafaadaa ama lagu riiqdaa talo aan la ruugin ba rag baan helin inta qof geed ka boodo ayuu talona ka boodaa waa yiraahdeen dhalintii ka xanaaqin tala niyari inta geed ka boodo waa halkeeda waxaysa lagu tala xumo waa rag geeridii
talo waa tan alle wax allaale iyo maahmaaha badan ama sida qadarinta iyo istixgelinta hoggaamineed ay leedahay waxay kaga maahmaaheen maan rag waa muqdacyo caaradood oo waa inaad sii ogaataa meeshaad martaaba waa nin magicii waxa aadan qaadan karin qeyrkaa laguma dayo rag shir laga waayey iyo adhi shiro laga waayey rag shir lagama daayo adhina shiro lagama daayo rag iyo riyo aamusayba reerkoodii gabe ha idinku buuxiya ereyadii baa isgalaye in rag ka dhinta ila akhri in rag karo baa reer ka dhintaa iyo wax badan oo caynkaasa geedka taada uun maaha waxaa guud ahaan oo aynu sii aragnaay oo ognahay geedka ayaa jooga oo ka muuqda oo hoggaamintiisa leh waxaa isimo loo bixiyey geedka beesha hoggaaminteeda laga hayo oo laga maamulo waxaa wada jooga qof iyo garabadiisa hoggaanka dhaqan oo midba magac loo yaqaano magacooda guud hadda la isticmaalo la adeegsado hoggaan dhaqan ama duub ama isinno ha ahaado qaar waa af soomaaligii hore oo waa wax dhadhan leh oo waa boqor iyo ugaas iyo garaad iyo wabar iyo malaaq iyo islaw qaarna waa lagu dayday dad kale kuwooda oo waa suldaan iyo islaam iyo iimaan iyo fiqi iyo kuwo la mid ah oo intuba lagu sheegaayo annagu af soomaaliga waxaanu nala qadirsan kuwa af soomaaliga lagu sheego oo lagu tilmaamo waxaa hareerihiisa fadhiya oo kulamaan qofka ah isimka ama hoggaanka dhaqanka council la og yahay sida ay beeshu u dhisan tahay oo takhasus kala leh oo loo yaqaano waa inuu jiraa cid aad ugu mucdheer aqoonta diineed waa inuu jiraa qof aqoonta xeerka iyo garsoorka ugu mucdheer waa inuu jiraa qof ugu awood leh xikmadda afyahan oo ama maansayahan ama labadaba isku darsada ama laba qof haddii mid laga wada waayo waa inuu ku jiraa deeqsi hura oo hanti leh waa inuu ka mid yahay geesi baxdow ah sida lagu tilmaamo waa inuu ka mid yahay badanaa dhaqanada meelaha kala duwan ilaa lix waa meesha ereyga guurti ee ka yimaado oo ka soo baxay madasha geedka ayaa fadhigooda la yidhaahdaa waxaa la yidhi qofka isinka ahi eeg sida talada runta ah ee soomaaliyeed ay ahaan jirtay waxaa la yidhi isagu ma oo la badanaa ah ama mar walba ahaa ma go'aamiyee waa guddoomiyaa waxaase la yidhi oo inaanay talada laga wada madhnayn waxaa la yidhi nin waliba geedka gurigiisu la yimaadaa midna waa la soo tashadaa gurigiisa iyo ooridiisa iyo murinkiisa wax badan bay ku soo kordhisaa
markaasu maalintii isagoo ka hadal cad oo ka ra'yi badan ayuu yimaadaa midna isaga isguufay oo cidna waxba ma weydiin oo iyada qayb ma siin sida shakhsigu kale yahay mid geedku la yimaadaayo waa dhalaalayaa waa cudoon yahay waa la soo nafaqeeyey midna waa guban yahay waa foororaa marka talada beesha inaan haweenku ka madhnayn oo ay background u yihiin waxa weeye wixii la cunayo la cabayo ayay geedka weliba midaba midday ka weyn tahay ogaan loogu beeraa ayay soo qaadaa indhay dhowrta keento markay dhigayso bay dhegta u raadicisaa markaasay dhex gashaa oo tiradan waro isaa ka daaya malaa caynkaasi ma ahaato haddaan loo ogolaana markaasaa la eegaa oo la yiraa la oran jiray war heedhe waxbaa ka jiray waa siday u sheegtay caynkaga markaa mar toos ah iyo mar walba talada beesha waxa badan bay ku leeyihiin oo aan looga quusan waxaa ka muuqata xayawaankaasi marka uu ugu talo badan yahay oo sidaa u qormayo waa markuu geediga yahay oo guurayo dadka dhaqan soomaaliyeedka raacatada ah waxa uu ugu talo joogto badan oo kala duwan oo u baahnaayo lagu gartaa reerkaasi isaga iyo iyadu siday u raraan caruurtooda xoolahooda siday ugu degdegaan maxamuud baa duqdii awrkeeda la hadashay maanta hadal hayee sida ay u hordegaan oo waatay yidhaahdeen ninna maalin ma gaadhid ninna he bil sanad ma gaadhid ninna weligaaba ma gaadhid nin maalin ma gaadhido waa ninka kaa horguura oo meeshii maya waa ninka kaa hor dhaqaaqa oo ka lahaada kaaga horeeya maalintaasoo dhan ma gaadhid ninna sanad ma gaadhin oo deegaanta iyo roobku meesha uu ka da-o hadduu kaa hordego oo xoolihiisa geeyo ilaa roobka dambe soo wareego sanadkaa ma gaadhid midna weligaaba ma gaadhid kaasuna hee waa kan kaa oori wanaagsan ee xaaskiisu ay kaaga tamar badan tahay sidaasay ugu mudan yihiin talada iyo talada go-aankeeda oo loogu tilmaamaa oo ay ku yihiin mahmaaho badan baa ay hor yaalla maasooyin badan ayaan ku meerin lahaa oo ka muuqda waxaan in ay bal iyagu maxamuud iyo rashiid iyo jaamacba waa weydiinayaa bal geedka magaalo iyo midmiyi meel kasta ee ahaatoba maxaa ka muuqda oo talada iyo hoggaanka Soomaaliyeed dhexdiisa laga yiri dawadayaal waxaa intaa inoogu dhammaaday barnaamijkii rigaabwaanka iyo odhaahda fanaanka ee aanu idinka soo gudbinaynay telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xaruntiisa magaalada London tan iyo intaynu hawada ku kulmi doono waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.